Masaa'ibta iyo dhibaatooyinka ka dhacaya dunidan inkastoo ay badan yihiin haddana way kala xanuun badan yihiin. Geerida qof ka mid ah qoyskaaga ama qof aad jeceshahay waa arrin aad u xanuun badan. Waxaan ognahay masiibada dunida taala inay kala duwan tahay. Ilmahaaga oo kaa xanuunsado waa musiibo, imtixaankii oo aad ku dhacdo waa musiibo, aqalkaagii oo kaa gubto waa musiibo. Laakiin dhammaan masaa'ibtaasi waa laga kacaa. Balse masiibada adduunyada ugu weyn waa geeri. Dabcan wax ka weynna ma jiraan, taana waa mid aan ka dhergsannahay. dhanka kale masiibada aakhira taala masiibada ugu yarna waxay noqon doontaa dhimashada. ahlu naarku markay naarta galaan walciyaadu billaah waxay u dhawaaqayaan 40 sano malaga maalig la yiraahdo waa malaga furaha naaraha haya. malagaasi waxaa la yiri weligiis ma qoslin, yacni shakligii lagu abuuray qosol la'aan ayuu ku taagan yahay. waxayna dhahayaan rabbiga waxaad inaga gaarsiisaa nafta uun haynaga jaro. maxay dhimasho u tamininayaan? waayo cadaabta naarta ku haysata ayaa ka weyn dhimashada walciyaadu billaah. anigoo dhex musheexaya caalamka internetka oo aan baarayo xogo muhiim ii ahayd si aan kanaalkan wax ugu soo gudbiyo ayaan waxaan la kulmay muuqaalkan. inkastoo muddo yaalo haddana weli maan arkin qof ka hadashay qisadani. sida ayaan u soo qaatay waxaan u arkay inay muhiim tahay, waxaana macquul ah in qaarkiin aad daawateen. haddaba ila daawo muuqaalkan uu yarkan ka sheekeynayo qisada aadka u xanuunka badan oo aan ka soo qaadan doono wixii macluumaad ah ee aan kala soo dhaxbixi karno. aan daawana muuqaalka waan isu soo laabanaynaa. laba nin baa sheekaysatay oo odayaal ah oo Soomaali ah waayaha adduunka laga sheekaystay. nin baa wuxuu warniyo waliga masiibo ma kugu dhacdo? markaasuu yiri haa waabay masiibo igu dhacdo. suu yiri maxaa kugu dhacay? nin waxa igu dhacay buu yiri wiilkayga curado oo kaligiisii ahaa baa inta bahal qaniinay biga dhig. marka masiibadaas waa igu dhacday. kii kale wuxuu yiri aniga waligay masiibo iguma dhicine waabay cirib isaartay. masiibo aniga iguma dhicin laakiin mar bay cirib isaartay. سوير أو محا كود عايز وحجر لبر هير بان لها دوري لباتن الموضوع نوالها لبا بقول يصدق بقول جيل والها أري كن يفقاري أنا والها لبا حاسنا ويجوت ما أنا كده ما كسفرة همين كي بان كده حي صلاة الصبح واجو مركب بريء أو نص ساعة ملاس بان هير كمير فدك أنا كسر بيجما هو بهمين كده مركب واحد يدوي هير كي أردن وحلا أنت ويرك كل عضي hal qof oo nool iyo hal neef oo xoolaha nool amsa ku jira. dhowr iyo 20 ilmood, labadii xaas, geeli, arigii, awrtii xataa dhimatay. marka wuxuu yiri waxaan isku dayay xoolihii iyo saas u jiijifaan qoortay waxay ku hayaan macaash dhulka ku wada hayaan inaan midba barkiciyo wax nool inay ku jiraan. saa ugu wareegay hal rati ah oo raroy ah oo geed ku xirnaa baa ii kacay buu yiri oo dhagay mid xalad dilaaceen qaraxii meesha ka dhacay baash. xoolihii halkaas neef markuu aan rabo inuu ka noolsaa meydkii tiriyebiya dadkii baan fiirshay dadkii oo dhan waa meyd laakiin waxaan waayay labadii xaas mid ka mid ah oo uur lahayd oo 9 bilood ahayd baan waayay raadna mala roob baaday meelaha marmaray meelmaha marmaray markii dhamaan u yimid iyadoo geed hoosti ku socsan waa fiirshay gabadhi way nooshahay ma dhiman iyadoo way socsan tahay. ratigii baan soo kaxaystay reeriyaan soo saartay gabadhii baan u keenay wuxuu yiri waa ku rara. gabadhii baan inta u sameeyay meel aan oo darga camal ah baan saaray ratigii baan la dhaqaaqay. waana 9keedii baan gabadha go'ay maalinkoo dhan baan wadaa buu yiri ratigii waa iska mubanayay maskaxdaydu xataa caadi uma joogto. goor casar iyo duhur dhexdooda hoos 8 saac iyo bar meelahaas baan wabiga ku imid buu yiri wabi meel maraan ku imid ayr baan inta gabadhina fool baa qabatay kaligay baana saaka xataa markaan soo baxay kama fakarin buu yiri gabadhan amay ugu foolataayo wax sakiin iyo midna ma wato. wuxuu yiri mar alla markii gabadhii fooshi qabatay ratigii baan ka dajiyay wiil bay dhashay laakiin nasiib darro waxaan xudunta kaga gooyay male. geed baan inta fuulay bay xaleef ka soo goostay iyo xaleefkan kaga jaray xudunta. waa nolol laga yaabo inay aad u adag tahay laakiin ninka ka sheekeynaya waa nin caadi u sheekeynaya asagu waa ninka le balaaya ay saartay cirib ee aniga iguma dhicin weligeed balaayo. wuxuu yiri markay gabadhii u mushay waxana afkana ma siin gabadhan waa wareersan tahay oo dhan ba nooc kale ay tahay waa gabadha xal wariiqdu ku dhacdo dadka hore dadka oo dhan ka dhinteen waxaan afka u gasho cunta ma hayo ratigi baan bireeyay. ayr baa ratiga neefka geela waxa ku jira kuruskiisa cad la yiri cad iska bisil oo bisayla la dhaho cadkii baan uga jeexay kuruska afkaan u gashay markaas indhaha kala qaaday. gabadhi markay fiicnaatay xoogaa indhihii kala qaaday oo cadkii cuntay baan iribuy ratigaan noo qalayhay ilaa meesha ma jiro umul baan ahay isbitaal baa 3 bilood ku jiray waxaas ma leh 3 bari ku jiray wixii ma leh baan iribuy oo nooga soo dhaamay ratiga intaan sii qalayo inta qaadatay jeegaan wabiga dah. gabadhi mar alla markay istir wabiga aad u taabsiisi jeerigaankii baalkii jeegii yaxaas baa ku dhuftay. markaas aan waxaan arkay jeegii cirka u duulay waa soo orday la tagi
marka wiilkii yaraa baan ku soo laabtay hilib male marka qalitaan iyo u dhamaatay qofku waa hilibka u qaliyay gabadhay ahayd asagu nololba kuma jirin wixii ilmaha yar baan iska qaatay dharkii aan qabo dhanna waa u jeexjeexay ilmihii asagu ku duuduuban yahay saan u orday waxaan soo baxay qorraxdu sii dhacayso ari meel daaqaya wiilkii yaraa oo aan watay oo aan asna nafo ku jirin ila hooyadiina ma nuugin noloshu waa nolol aan caadi ahayn baan ridii ugu horeysay oo irmaan afka u gashay mar alla markaan saa afka ugu gashay wuuna qaawan yahay asagu ilmaha yarka wuxuu haystay maradu ku duuduubay ilmuhu ku duuduuba baan waxaan ku warheleebiyay bahal ulaho igu dhigtay kor baan u fiirshay mise gabar inaan ay ulaynayso waxay tiri balaayada reer arigi dhex degtay maxaa markaan u istaagay oo ay artay inaan qaawanahay bayse sii daysay way carartay 5 daqiiqo kadib waa kuwaan odayaal dhan oo ornimo dhan oo xoog loo wada ordayo seefo iyo waramo iyo wato gabadha u qaylo geyso tir balaaya ariga ku dhaxar qofkii ugu horeeyo aan arkay sadogay buu ahaa wiil oo gabadhii maanta la iga cunay dhalay arrintii baan uga sheekay waa la kaxeeyay horta odayga baa maray saaray wiil ninkuu qaaway go'ay buu saaray bas waa la kaxeeyay wuxuu yiri guriga baa la geeyay oo gabadhay la dhalatay bay uulaysay wada odaygu markuu cuntay siyaasado ila hadlay muddo tagay yuu sheekh iyo niman soo kaxeeyo gabadhii baa leegu meheriyo habeenkii baa aqal baa la geeyay hadeer buu yiri ninkan markuu u sheekaynayo dhowr iyo 20 ilmood iyo xoolo malaayiin aan leeyahay marka waligay dhibaatay uma dhacin laakiin maalinkaas cirib saartay haddaba qisadani waxaan kala bixi karnaa dhowr qodob balse hal qodob ayaa ugu muhiimsan anagoo ilaalinayna waqtiga muuqaalka qodobkaasi wuxuu yahay sabarka inaad ku sabarto dhibaatooyinka adduunyadan kugu qabsanaya inay wanaagsan tahay maalintii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii xamse la dilay ee la yiri waa kan adeerkaan meedkiisii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka argagaxay sida naxariis la'aanta ah ee loo dilay adeerkii xamse markaasuu saxaabada ku yiri walaashii safiya ayaa soo socotay ka argagaxaysay isku celiya oo mar ku duuduba markaasuu u tuuray go'aysii ilma ayaa ka daatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yiri 70 quraysh ah waa in aan kugu argudaa markiiba quraanka ayaa soo degay waxaana soo degtay aayaddu ilaahay subxaanahu wa ta'aala ku yiri وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين haddaad argoosanaysid oo aad adeerka u argudaysid mid uun baa lagaa dilay ee mid uun disho haddaad sabirtidna saabiriinta sabarka ayaa ugu khayr badan ugu dambeyn walaalayaal waxaan idinkula dardaarmayaa inaan yeelano sabar mar walba gaar ahaan xilliga dhibaatooyinka ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu inaga hayo dhibaato walba oo jirta jannadana rabbi subxaanahu wa tacaala haynagu kulmiyo dhammaanteen waa walaalkiin oo idinla jecel khayrka iyo wanaagga rabbo inagu kaalmeey xilliga dhibaatooyinka sabar xilliga barwaaqadana rabbo inaga yeel kuwa garta nimcadaada kadibna kugu shukriya intaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkeenna waxaynoo ballanaa muuqaalka xiga insha allah haddii aad nagu cusub tahayna hanaga hilmaamin inaad nagu soo birto like-na ha ka iloowin muuqaalka waxay noo tartaa wax weyn inkastoo aysan waqti badan kaaga baahneen balse inagoo dhiirigelin bay noo tahayo wixii talahan inoogu soo gudbiyay qaybta commentiska waad maasantii saaxiibayaal wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu الحمد لله